maamulka gobolka mudug iyo taliyaha qaybta booliska ayaa maanta kormeer ku soo maray saldhigyada magaaladaasi Gaalkacyo. Wariyaheena Oomar Khayr Cabdiwali Jaamac ayaa inoo eegi doonta warbixin arrintaasi ku saabsan. Gudoomiyaha gobolka mudug Xasan Maxamed Khaliif oo muddooyinka dambe kormeerayay xarumaha dowladda ee magaalada Gaalkacyo ayaa saaka booqday saldhigyada booliska, isagoona u guurgalayay habsami socodka shaqada saldhigyada booliska. Ayuu kormeeray xarunta taliska qaybta saldhigga bartamaha, saldhigga miir iyo saldhigga galbeed ee warshad Galay. Kormeerka gudoomiyaha kadib ayaa waxaa faahfaahiyay taliyaha qaybta booliska gobolka mudug Gaashaanle Sare Cabdullaahi Ashiir Adool. Saakay aniga iyo gudoomiyaha gobolku waxaanu bilownay kormeer amniga ah oo aanu kormeernay saldhigyada booliska ee degmada Gaalkacyo gudaheeda ah. Si fiican baana kormeerkaasi uu dhacay iyo sida anigu aan ku talagalnay Ilaahay mahadiis. Wuxuuna ka mid ahaa kormeerro indhaweyd gudoomiyaha cusub ee gobolku uu sameynayay oo hay-adaha kala duwan ee Puntland ee gobolka degan uu kormeerahayay, oo shalay ugu dambeeyay kii maxkamadaha uu kormeeray, ka horna uu kormeeray, kadibna uu kormeeri doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Kuwaas ayuu micnaha ka mid yahay, mid ka mid a weeye haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii marka waxaan u talagalnay inaanu micnaha amni ahaan inaanu kormeerno saldhigyada ciidanka aanu ku qoran saldhig kasta, inaanu ogaano tayadooda iyo tiradooda iyo waxqabadkooda iyo micnaha say dishibliinkooda iyo say ugu diyaarsan yihiin shaqada, say ugu diyaarsan yihiin inaanu ogaano. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa sharaxay ujeedka kormeerkiisa. Waxaan kormeer ku tagnay saldhigyada magaalada Gaalkacyo. Saldhigyadaas oo aanu soo aragnay, aanu aadnay inaan ogaano fursadaha macquulka ah oo wax ka qabasho ama wax laga qaban karo. Baahidoodiina aanu soo qornay oo soo aragnay saldhigyada, waxaa baahidooda waxay ahayd dayactir ay u baahan yihiin qalabeyn iyo agab ciidan oo ay u baahan yihiin. Halkaas waxaan aragnay guryo aad u dayacan oo maalintii u baahan in la dayactiro, iyo waxaan kaloo la kulanay oo aan taliyaha qaybta iyo anigaan ahayn, waxaan la kulanay ciidankii, waxaan la kulanay maxaabiistii. Kormeerkaas howleed ayaan ku tagnay, waana soo dhameynay. Mukhaar Cabdiwali Jaamac, Karsan TV, Gaalkacyo.